askartii la raba qaranka inay ka shaqayso dhulay ka shaqeeyaan hadda caawa aan idinla joogno horseed tarabuunka ciidan askor fadhiya maxaa la iskor fadhiya dhul hal qof iyo dhulkaas hal qof oo muslim oo meesha ku dhintay iyo dhulka meesha ku yaalo dhan qofka qiimo badan Ilaahay agtiisa ya ayaan dhawad meeqa ku dhimatay 6 ku dhimatay haddana waxa la rabaa kuwa kale inay dhintaan maxay u dhimanayaan dhulkaasna yaa qaadanaya hala soo gado lacagta laga soo cadeeyo waxa ku jira madaxda dawladda ku jirta waxa ku jira askarta duminayso la soo dirayo og waxaan in xaq darayno lacag ku qaadanayo waxa dawladnimo ma aha aan ka joogno waxa uu dumaaya dalkan waa dhulumka waa inaan fahamnaa taas dadka ganacsatada oo Ilaahay xoolaha u siiyay mas'uuliyadda saaran waxa waaye dadka shacabka inay u naxaan inay naxariistaan waxaan rabaa qodob kale inaan u gudbo ganacsiga magaaladana maalin walba sida canshuur loo saarayo dukaanada waa la xiray bakaaraha warmakaysi bakaaraha inta ugu badneed waa la xiray shirkadihii waa kaceen maxaa yeelay 12 canshuurood aan islahayn oo kala socota oo nabadsuguud qaada oo boolis qaada oo gobolku qaada oo degmo qaadaysa ka socota lacag wareegaysan ma jirto see u noolaanaya marka dadka te dhaqaale ka keenayaan qofkii dukaan laa dukaanka doo xiro qaxooti oo noqonaa ka cararaya meesha kaamu aadana male meel uu galaay ma jirto ya intaas waxa ka sii daran taadiyada ka dhaca xabsiyada jirdilka xabsiga aan sharciga waafaqsanayn oo dadka ku dhacaya waxaas wax laga aamus kara ma marka annaga waxaan aaminsanahay magaaladan dulmigu waa buux dhaafi waqtiga la jooji lahaay joogtaa qof kasto sharaf leh oo Soomaaliya ka qayb qaado joojinta gudaha joog dibadda joog ka qayb qaado codkaaga ku biiri u gargaarka garab istaaga dadka dulumka loo barakiciyo غير مسؤولnimo ka weyn ma jirto dadkii Soomaaliyeed ee qaar shabaab ay soo barakiciyeen qaar abaara soo barakiciyeen qaar colaado sokeey soo barakiciyeen ee isdul deganaa in dhulkooda laga taa la barakiciyo mas'uuliyad darro ka weyn dalkan ka jirto